halkan dhibaato ka dhacday 19kii bisha Allah u naxariisto dadka ku dhintay kuwa ku dhaawacmana Allah u boogadhayo runtii dhibaatadan ma ahan tii ugu horeysay oo ku dhacda dadka Soomaaliyeed kuna dhacda dadka reer Muqdisho waa dhibaato min guris ah oo dadkii dalkan lahaa qayb ka mid ah inta aragtidooda la rogay dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray isla markaas loo soo dhiibay isloogano ama erayo naftooda iyo maalkooda lagu xalaashanayo sida laga yeelayo rabbi iyo rag ayay u taalaa laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooduba waxay arrintan ayada ah ka qaadan doonaan go'aanno masiiri ah biidhnillaah taasoo aan rajaynayo in dhagarta noocan oo kale ah iyo kooxaha waxaan oo kale soo abaabula laga bogsan doono insha allahu tacaala xaqiiqdii waa xanuun soo noqnoqday waa waxaan la aqbalin karin maalin ilaahay keeno inay murjiyaan marxuumiyaan dad birmageyda ah isla markaas ay ku tilmaamaan dadkaasi inay yihiin dad in la dilo mudnaa runtii ma ahayn dadkan iyo dadka la midka ahee mar walba ay xasuuqaanba dad mudan in la dilo waa dad mudan in la daryeelo waa dad mudan inay amni helaan waa dad mudan inay dalkooda nabad ku joogaan waa dad mudan inay dalkooda iyo dadnimadooda ay horumariyaan middaas ayayna u halgamayaan hase yeeshee kuwo waxay yimid damiir laawayaal ah oo dalkoodii iyo dadkoodii lagu diray inay horumarkooda la dagaalamaan naftooda ay la dagaalamaan maalkooda ay la dagaalamaan yacni u xambaariyaan dembiyo iyo erayo ayaan shaqo ku lahay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka hadlay in allaha laa yuxibu adaalimiin daalimiin inay yihiin waa muuqataa dadka meesha lagu laynaayo iyo meelaha la midka ah ciday dulmiyeen oo ay wax ka bi'iyeen oo dulmi ay geysteen laga jaasaynaho ma jiro marka inay inta sidaas wax u galaan oo dadkoodii laayaan oo dalkoodii burburiyaan ee haddana sheegaan inay ayagu khayr ka shaqaynayaan ilaahay ka magangalna wax la aqbali karo oo damiirtu aqbali karo ma aha waxaan ognahay qof kasta oo ay qaldeen oo damiir dadnimo iyo damiir diineed iyo damiir daleedba lahaa inuu isaga soo tegay kuwii damiir uun ay ku dambaysana waa aaminsanahay inay hadda ka soo tegi doonaan haddayan ka soo tegin oo ay sidaas ku akhirtaanna kulley ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ma fiirsan doonto waxaani waxbay ka samayn doonaan biidhnillaah marka wasiirka muhiimaddii iyo sida wax u dhaceen sheegay mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maalin walba sidaan loo gelayo waa inay isku tashadaan oo ay tallaab iyo go'aano ka qaataan arrintaas ayagoo kaashanaya madaxdooda iyo dowladdooda kaashanaya allah u naxariisto inta ku dhimatay midkan iyo kuwii ka horreeyaba
شرطه أمد الله كقبته إلهي سبحانه وتعالى وحن أقبر إياه إنه أبوغر ديو كوي كدعو عمي هدي أي أهان لهايين شعب أهان وحبا قلبسن إيا هدي أي أهان لهايين إذا مدي أسوه قرمدي إني بدبادية رنتينا بدبادية قيبة بدن أو شعب كي هل كان كسوغنا كمدا السلام على رسول الله رنتي واحد بدن كدري مايو انت